meha u joogna ilmahayni unku waxan cunno ma haysano gaajana dishi iska war hayno ilmahayni waa dhamaadeen baahiyay u dhamaadeen ku dhawaad 1500 qoys oo ka soo barakacay abaarta ka jirta deegaanada hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray degmadaas kuwaas oo xariyo barakac ka sameystay xaafadaha qoysaskan ayaa dhorkiisan ayna soo dhaafna aan helin wax soo saarkoodii beeraha maadaama noloshoodu ay ka maareen jireen tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha oo iyagana abaarta ay saameysay barakacyaashan oo isugu jira haween caruur iyo dad ah ayaa xilligan wajahaya xaalad nolol xumo oo u baahan in waqtiyada ugu dhow laga jawaabo waxayna qaarkood ay sheegeen in maalmaha qaarkood gaajo ay ku seexdaan walaal anuga beerno ma bixin lacag laan waan haysaa beer waxan ku falana male khaaj waan haysaa shaqo male meel ka shaqaysana male beer waxan ku falana male rab no ma diin hubi ma haysana beer ma tacbana khaaj aan akhlaan u dhisana oo fadhanay guri ma haysani waa qadoynay akhlaan meeshan ku dhisanay wax ma haysano rab ma noo diin hubi ma haysano saana meha u joogna ilmahayni unku waxan cunno ma haysano gaajana dishi iska war hayno ilmahayni waa dhamaadeen baahiyay u dhamaadeen anuku waa baahanahay waa baahanahay ay hubi ma haysano hubi ma haysano ee afar sano wax ma tacbanin beesa la aan wax ma haysano ee magaciisigi bi la aan roob la aan beerihiini ka waran beerahaana wax ma ku falana ma haysano beesa la aan aan haysano ani jiisa ahay ma shaqaysa kari aragti aan waxa ka jirto baahi aad u fara badan oo maxaan ku sheegay ceel ma hayno oo ma hayno daawo ma hayno maxaan ku sheegay waxaan kaamka iyo waxaan la qoraayo fara kuma hayno alxamdulillaahi waxaan u baahanahay in ma aragti hay'adaha ma aragti gargaar degdeg leh ay noo fidiyaan waa naga codsi intaas baahidaas oo intaas u ballaaran sidaas u ballaaran ayaan haynaa oo tuulada shan ka jirta oo baahi maxaan kuu sheegay ceel la'aan maxaan kuu sheegay webiga oo nagu soo fastahaayo oo ma aragti buur inana laga dhigaba xataa aan u baahannahay maxaan kuu sheegay daawo la'aan intaba waa na haysaay wabilaahi tawfiiq beeraha iyo xoolihii waa marna inta badan biyaa naga gooyo xoolaha maxaan kuu sheegay hadda sida fasalkan hadda aan ku jirno roob ma awsan noo da'in abaar badanaa ka jirta ayaga naftirkooda xoolaha waa la rurjinayo ma aragti qaajo darteeda oo roob naguma da'in webigana waaba sitimaa xataa nooma jooginbo marna waana goynaay iyo ma aragti dalagii aan dhignay waa naga goynaay marna ma aragti abaartaasaaba jirto cirka iyo webigaba aan isla waynayni xogeyaha dowladda hoose ee degmada Mahada ee Cabdullaahi Cali Furuqli ayaa sheegay inay sii kordhayaan qoysaska ah barakacyaasha ee gaaraya degmada Mahada ee weyne ilaaha marka koobaad mahad iska leh maanta degmada Mahaday waxaan booqanay kaamka dadka barakacayaasha degmada Mahaday oo soo xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda nololeed ku urgelinay maadaama abaaro fara badan ay dhaceen dadka xoolihii ay ka baabbeen beer ay sa jirin dad barakacayaala oo degmada Mahaday duuleedka degmada Mahaday iyo gudaha gudii magaalada markay buuxsantay hadana duuleedkii aan ku soo dhaweynay dib u dejin u baahan roob oo ku da'ayo aan hoy ay uga gambadaan aan haysan quudin kale aan haysan beer aysa u bixin xoolo aan qabin soo barakacay degmada Mahaday soo buuxiyay ugu yaraan 1500 qoys ayaan ku soo booqanay kaam barwaaqo kaamka la yiraa oo la magac baxay oo ku yaalo duuleedka magaalada degmada Mahaday waaxda kacaanka laga dhex furay dadka lagu soo dhaweeyay dib u deji halkaas looga suubiyay waxaan rabaa meeshaan inaan baaq uga diro hay'adaha caalamiga iyo kuwa samafalayaasha iyo wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya inay gurmad bini'aadanimo dadkan la soo gaaraan midda dowlad goboleedka guddiga masiibooyinka iyo maaraynta dowlad goboleedka Hirshabeelle hay'adaha samafalada qaybo hore kala duwan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba inay gacan bini'aadanimo dadkan la soo gaaraan
in door ay ku arkayaan aan haysan ceelal ay biyo ka cabaan wibigi shabeelo oo wasaq uu noqday ceelal biyo nadiif ay sahaysan aloora uu ka dilaaciyay hooy ay sahaysan cunto ay sahaysan marka jaaliyadaha waxeesto iyo hay'adaha caalamiga ba waxaan baaq ugu diraynaa halkan iyo dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka Hirshabeellaba inay gurmad binaadnimo la soo gaaraan dadkan ay inda hore ku arkayaan oo aad u tabaleysan wa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh afar marka loo qaybiyo hal qayb ayaa ma haday uga noolad inta kala qayb duurka dadka duurka soo barakaca waaye degmadi soo buux dhaafiyay hadana dadkii degmada iyo dadka tuulayaasha ka yimid waxba isma dhaabaan sababtoo ah dadkan barna uma bacdo beerna uma bacdo xoolana uma soo faan waa dad aad u wada dhibaateysan iyaga dhanba in loo soo wada gurmado rabo kaamka baaxadiisa aad arkaysid iyo kuwa garbaha ku soo guurayo iyo kuwa hadda soo degay iyo kuwa hore u degadayba intaba way isku jiraan dadku qoysaska ku barakacaya abaaraha ka jira deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay inay sii kordhayaan kuwaas oo aan weli helin gargaar bini'aadnimo Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar